ay bisha ahayd 14 waxa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray ciidda Hawdka. Laba jeer bay kala hadlay subaxdeena waa marbay soo weerareen kowdii iyo wixii ka dambeeyay. Ilaa galabtii ay gaadhisana weerar bay naga soo qaadeen. Weerarka waa la celiyay. Waxa ka dhintay saddex intaan ognahay saddex waxa ka dhaawacmay shan annaga weerarka shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii maqaylaha toddobadii meel ahayd weerar ballaaran oo laba jiha oo Hawdkii xagga Hawdka iyo xagga xagga Garowe ambaad Gud Qaboobe ayaa ciidamo ballaaran naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan dhan walba ahaatee waxaan soo waa ka saaray Gud Qaboobe iyo aagii waana jabinay labadii aagba. Waxaana ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay dhaawaceen maxaabiis badanna waan ka qabannay dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda ciidanka qaranka jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan dhex dhacday haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annaga guusha joogna waanan ka kaxaynaa geey joogeen wadda Soomaalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan waa mey mar labaadna ciidankiina wuu xaggana waa salaantii buu ka maray halkanna wuu ka guuleystay.